gabagabada barnaamijka waxaan rabaa inaan farriin u diro dardaaran ah dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan kaala dardaarmayaa, marka aad tahay qof Soomaali ah ee la dhex nool bulsho kale ama ummad kale, waxaad mataleysaa magac la yidhaahdo Soomaali, dad la yidhaahdo Soomaali, iyo dhul la yidhaahdo Soomaaliya. Marka fadlan waxaad nagu caawisaa marka aad dhex joogto ummadaha kale inaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan, adaab ku jirto, aqoon ay ku jirto, iyo furfurnaan. Sababtoo ah markay adiga ay kaa arkaan magac xun ama weji xun, waxa ay aaminayaan in ummadda aad ka timid oo dhan ay sida u xun yihiin. Haddii aad intaad samayso, waxaad wax u qabatay qarankaaga. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ammaanay. Marka akhlaaq wanaagsan, fadlan kula noolow ummadaha kale si sawir fiican na looga helo annaga. Aadaad u mahadsan tahay. Maasha Allah, Injineer Cali Xaraaye, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal dhalinyaro, waxaan rajaynayaa inay idin anfacday aan la qaadan doontiin waanada inoo soo jeeday walaalkeen Cali Xaraaye. Sidoo kale waxaan ku darayaa aniguna, waxaa jirtay 13 nin oo la dhaho SYL. Waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dadkii usoo halgamay wax badan usoo qabtay qarankeena Soomaaliya. Maantana annaka waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagii la mid ah. Maxaa noo diiday in aan marno ama aan ku dhaqanno waddada ayagu ay ku dhaqmeen ama kuwii naga horreeyay ay mareen? Waxaa iga dardaaran ah in aad kor u qaadaan magaca qarannimada Soomaaliya iyo sida loogu soo celin lahaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada sababta ayagaa soo celin kara, ayagaa wax ka dhigan kara dalkeen, ayagaa horumarin kara, ayagaa xayisiin kara sida qoomiyadaha kale u xayisiinaya dalkooda. Waatihiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii dhalinyarada Kelsen TV oo idinkaga imaanay xarunta aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Anfac. Barnaamijka waxaa iigu marti ah maanta maadaama ka gaartay Injineer Cali Xaraaye oo ah wiil dhalinyaro ah. Maasha Allah, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo